السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم ميلو با الدنيا كجوكتان سومالي محمد ميلو با الدنيا كجوكتان وحان الله رمضان كريم لما شعبك سومالية هودا سيري توسكا انه قد داواني اما برامش كي نصد عاوة برامش كي نفرنقين تسياسة عاوة حين نكسو قادة دونا لابا قضب ونسلين هاي تضوات كان قضب وحيابي دعي دعوين كدعي لابا قضب ايقو دور كرون ايان سو قادة اسلي هاي labada qodob qodob waa qodobka ka hadlaya koobaad ee ka hadlaya on leenahay oo aan diirad saareyno xildhibaanada aan xorta ahayn waxaan nagu soo kordhay waxyaabo badan oo maqli jirnay dad aan xor ahayn saxafi aan dad cabursan adduunyo ka maqli jirnay laakiin weli waxaan ii soo yeerin ama aan idaacad ka maqal ama inta aan jiro aana weli ii soo yeerin xildhibaan dadkiisa dalkiisa xildhibaanka laakiin maxbuusa oo xildhibaannimadiisu ay tahay mid nin rahman mid u rahman oo la leeyahay waa xildhibaan la leeyahay ama xildhibaan la gumaysto ama xildhibaan la haysto ama xildhibaan maxbuus saa doonto macnay waa nin la haysto su-aashaa rana caawa aan falanqaynayna waxay tahay xildhibaanada sidaa ah waa xildhibaanada u rahman maxamed cabdullaahi farmaajo ee koonfur galbeed u horeyso iyo dhowr halaal hadda meelaha laga sheegayo waxaa rana marka xildhibaanadaas rahman ama xildhibaanadaas maxaabiista ama xildhibaanada xorta ahayn ee wiilkan yar caawa barnaamijkeena qayb ka noqon doona uu ugu baaqay freedom xildhibaan waa inuu xildhibaanku noqdaa free. Taas horta caawa waxaanu ku falanqaynaa xildhibaanadaasi goormay xor noqon doonaan, maxayse ku xoroobi doonaan, taas ayaan rabnaa. Waxaa laga hortaagaa saa ogtiinba qaadashada shahaadooyinkii waxay ku ceyriyeen magaalada Baydhabo qaarkoodna magaalada Muuse iyagoo jooga ayay cabsi darteed ay jirta. Haddaba waxaan caawa falanqaynayna waxaa laga rabo xukuumadda jirta hadda ee uu hormoodka yahay mise Roble amniga sidii xildhibaanada amnigooda isugu lahayd iyo sidii lagu xoray lahaa xildhibaanadaasi xorriyad la-aantu haysato ayaan rabnaa inaan falanqayno qodobaha qodobkaas. Qodobka labaadna muxuu yahay? Qodobka labaad waxaan ogsoonahay in dowladda xukuumadda federaalka ah uu hogaaminayo mise Roble ee ugu deeqday dadkii dhibaatada soo gaartay 11 milyan oo lacag ah 11 milyan oo ay fasaxday qasada dowladda laga fasaxay ee la sii maamulka Somaliland ayaan waxaanu leenahay bogaadinina marka horeysa bogaadin. Laakiin su-aashaan rana waxay tahay ra-iisul wasaaruhu abaarihii muxuu ugu deeqay? Meeqa wiil, meeqa reer, meeqa gabar, meeqa caruur Soomaaliyeed haween ayaa la-aanaya? Ra-iisul wasaaruhu muxuu ugu deeqay? Iyana su-aal baan rabnaa, ra-iisul wasaaruhu intee in leeg ayuu siiyey? Hanti intaas leeg miyuu siiyey? Su-aasha labaad usoo noqona, su-aashaas lafteeda waxay tahay falanqayn, waxay tahay dadka loogu deeqay hantidaas ee hantidu ka gubatay gacantooda sidee ku gaari kartaa dhaqaalahaas? Ma gaari doonaan? Mase daarihii iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? Ishek qoygu dhulka booska banaan maxay yihahdeen? Ishek booska banaan maxay yihahdeen? Waxbay ku sheegi jireen booska banaan ama dhul la dhisanayo, dhulka banaan ee la dhis ma dhulal baa laga jeexan doonaa? Waaba laga jeexan doonaa 11 milyan dad baa ku jeexan doonaa dhowlal cusub iyo boosas cusub iyo guryo cusub daar cusub ku dhisan doona. Mase waxay gaari doontaa dadka dhibka soo gaaray, hooyada yaanyada ku gadaysay, aabbaha dacaska ku gadaayay, iyo dad saasa ama hooyada lahayd maarata cooshada yar ee maqaayadda shaah lagu kariyay lahayd, miyay gaari doontaa? Wax laga gaarsiin doona masaar ninka bacdlaha yar leh? Su-aashaas oo dhanba iyo jawaabteeda waxaa looga fadhiya waa adinka oo rabnaa inaa adinku aad falaqaysaan. Haddaba barnaamijkeenu diiradda waxaanu ku saarayna qodobkaas oo labadaas qodob oo leenahay, labadaas qodob oo is leenahay waa laba qodob oo muhiima oo idin soo doornay. Balse falanqayntaanu geli doonaa, falanqaynta markaynu galno barnaamijka, markaanu falanqaynta galno kadib ayaan waxaan rajaynaynaa in aynu qadka si aalab nooga barateen. Maxaa waa anaga free talk ayaan leenahay, saaad nooga barateenba waxaan nahay isgaarsiinta keliya ama TV keliya ee si toosa dadka Soomaaliyeed barnaamijka soo bandhigaa saacad iyo wax ka badan ku jira, isla markaana shacabka Soomaaliyed ee la qaybsadaan barnaamijka si toosa ayuu hawada ugu jiraa. Si toosa ayaanu qayb qaadan kartaa taleefankaada adigoo soo wacaya lambarka dusha ku qoran. Haddaba
aanu dhankeenna haddii aanaha s w t v somaal wadan t v dhankeena aanu falanqayno. Marka horeys horta waxaan usoo jeedinaynaa xildhibaanada dhallinyarada ee koonfur galbeed. waxaanu leenahay marku horeysaay horta marku horeysaa waxaan leenahay baaq yar oo wiil dhallinyara u jeediyey ayaanu rabnaa inaan marka hore soo bandhigno. waxaa kaloo jirtay oo ninkii loownay runtii aad iyo aad ugu xumahay oon maqashiin doono haddii alla raali ka dhigo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka laftiisa uu ku hadlay, balse intaan horta ka gudbin bal wiil dhallinyara oo runtii aad iyo aad ii soo jiitay, dareenkeyga soo jiitay, maruu dhambaal dirayay, dhambaalkaas oo ku saabsanaa doorashaasa u baaqaya dadka dhallinyarada ah ee kamid ee xildhibaanada asa u baaqaya, bal waxa uu yidhi iyo waxa wiilkaas yidhi ayaanu dhegaysanaa. walow afka mayga aana si wanaagsan aana u aqoonin oo wax yar aan ka aqaano, dad badan baa afka mayga yaqaana, bal anigaysano fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lan walsiinku qaado kormarle wayaasan dooradi meelisan lasiin kareebaa ha ku taba ha ku baha dalka burburi dhibaato mayli fado ay meeli lasiin ka haysanay hooga lasiin ka haysada ha ku taba lankii ay aysan haysanay meelahaas uu ku taba fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lankiba aglijaygaba dhameer regnimanka jar ha ku tabay meelahaas uu taba hambaha meela shahaadashiinta hambaha meela ay lasiin ka haysanay ay lasiin odoonsanay. allah cisak fadlan firi koonfur galbeed ereygaasaan ka xifday mar kale aanba dhegaysana bal dadka karxaweekaqoraloosoqfirixildhibaanada koonfur galbeed lan walsiinku qaado kormarle wayaasan dooradi meelisan lasiin kareeba ha ku taba ha ku baha dalka burburi dhibaato mayli fado ay meeli lasiin ka haysanay hooga lasiin ka haysada ha ku taba lankii ay aysan haysanay meelahaas uu ku taba fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lankiba aglijaygaba dhameer regnimanka jar ha ku tabay meelahaas uu taba hambaha meela shahaadashiinta hambaha meela ay lasiin ka haysanay ay lasiin odoonsanay fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lan walsiinku qaado kormarle wayaasan dooradi meelisan lasiin kareeba ha ku taba ha ku baha dalka burburi dhibaato mayli fado ay meeli lasiin ka haysanay hooga lasiin ka haysada ha ku taba lankii ay aysan haysanay meelahaas uu ku taba fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lankiba aglijaygaba dhameer regnimanka jar ha ku tabay meelahaas uu taba hambaha meela shahaadashiinta hambaha meela ay lasiin ka haysanay ay lasiin odoonsanay fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed. wallaahi anigu waxaan ka fahmay fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed ayaan aad uga fahmay, balse aan u gudubno xildhibaanada hadda jiraahi ma dhan yihiin kooramka caawa. waxaa wararka u dambeyna soo gaarayaan waxay ahaayeen tiro gaaraysa 120 xildhibaan oo ay dhiman tahay jubbaland iyo xildhibaanada ka imaanayay puntland. xildhibaanada jubbaland iyo puntland ka imaanaya xildhibaano 90 meelahaas gaaraya ayay sida qiyaasti ku socoto. markaas xildhibaanadu waxay tegayaan 120 ilaa 110 xildhibaan 220 ama 210 xildhibaan dee tagaan koormki waa buuxa. markaas hadda waxaana soo kordhay walaac xaggooda ka yimid kooxdii farmaajo taageersaneed oo ay usoo baxday in koormkii markii sharciga dastuurka ayaa wuxuu dhigaa qodobada waxaa qodobo kamida ayaa waxay dhigayaan laba qodobo kamida ayaa waxay dhigayaan ayaa waxay dhigayaan koormka haddii saddex meelood laba meel ay soo xaadirto in baarlamaanku furmi karo, madaxweyne dooran karaan, cid walba shaqo kasta oo looga baahayna doorman karo. marka dastuurka baarlamaanka ayaan wax yar doornayna. hadda waxaa socota diiwaangelinta shahaada bixinta. marka waxaa jirta waxaa diiwaangelisay 120 ayaa qaatay aqoonsiga iyo teesaraha ama shahaadada qaata. marka haddii dib loo eego xildhibaanada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadooda kumeelgaarka waxaa ku cad qodobka 65 ee dastuurka dalka guddoomiyaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa codaynta qarsoodiya ah aqlibyadda ama kooramka tirada guud ee xubnaha golaha shacabka waxaa laga rabaa 139 xildhibaan. marka haddii 220 xildhibaan aad haysato macnaha waa iska caddahay in kooramkaas 139 aad jebisay. marka caawa tirada la haystaa 19 xildhibaan ayaa ka dhiman kooramkii siduu u qabsoomi lahaa. laakiin haddana meesha waxaa kaga cad in 200 ay imaanayso haddii biri ay yimaadaan jubbaland xildhibaanada ka socda iyo puntland. sidoo kale qodobka 73 ee dastuurka dalka wuxuu ka digayaa in guddoomiyaha aqalka sare wuxuu dhigayaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisu ay codeynta qarsoodiga ku dooran karaan aqlibyada tirada guud xubnaha aqalka sare 28 senator. 28 senatorna waxay ku dooran karaan guddoomiyahoodi ku dooran karaan. marka taas waxay kaga cad in kooramkii uu soo dhamaaday golaha. marka taas marka labadaas diiba ay soo buuxsamayso waxaa meesha kaga cad in kooramkii
golaha shacabka iyo aqalka sare mid walba fadhiga kowaad waxaa shir guddoominaya qofka ugu daad weyn waa sax sida nidaamka sharcigu waafaqsan yahay iyadoo kadibna si degdega loo gudagelayo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa sida uu dhigayo dastuurka qodobkii 89 ee dastuurka oo isagana dhigaya in doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda la qaban doono haddii ay joogaan ugu yaraan 3 meelood oo laba tirada guud ee aqalka labada aqal ee baarlamaanka fiiri 3 meelood laba meel haddii aqalka baarlamaanka joogaan tusaale ahaan in hoolka ay ka dhacayso doorashada madaxweynuhu ay joogaan ugu yaraan 184 xildhibaan ee golaha shacabka ah iyo 36 senator oo aqalka saraa haddii laisku daro marka xisaabta kaasu meeqa imaanaya wuxuu imaanaya haddii lagu daro sidaa daraaddeed iyada oo xildhibaanada harsan ee aan weli la dooran ay yihiin keliya 20 doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada aqalba ay u badan tahay inay shahaadada qaataan in ka badan xildhibaanada doorashada 184 xildhibaan taas oo tirada ugu fudud ee lagu guuleysan karo marka fiiri 184 cod waa codka madaxweynaha ee la rabo marka dadkii tiradii la rabay xildhibaanada iyo senatradii waxaa waa haddii la haysto xildhibaanada senatradii xildhibaanadaas 120 la haysto birina waxaa imaan doona inta kale ayaa dhammaystirmi doonta marka tiradii senatradiina lagu daro dabadeeto 91 xildhibaan haddii la helo baarlamaanka uu furmo marka taas ayaa cadday marka waxaan rabnaa insha allah taas waa halkaas laakiin su-aasha rabna waxay tahay oo isweydiinta le waxay tahay koonfur galbeed ayadoon imaanin su-aashaas adaka inka guuxiso male koonfur galbeedoon imaan ma dhici kartaa doorashada yes ha waa dhici kartaa sababtoo ah dadka laga rabay koonfur galbeed waxaa laga yaabaa 77 xildhibaan isbaarad utaala waxaa u taala sida haddan qiyaasa ilaa 50 xildhibaan 50 xildhibaan iyo 20 ka maqan 70 xildhibaan waa laga maarmi karaa marka haddii baarlamaanku hadda sidaan arkeena u muuqato waxaa imaaneysa in koonfur galbeedba laga maarmi doono iyo ergada kasoo iyo xildhibaanada kasoo bixi doona gada kasoo bixi doona gadana se u muuqato inay waxaa dhici doonta in ceel waaq lagu qaban doono sida muuqata oo carcarta ay qabtaa inay taasina mar dhow soo fudaato ayaa rajaynayna taasi marka waxay kutusinaysaa taageerada maxamed cabdullaahi uu haystaahay inay 50 kusoo biishubatay oo lafteedu haddii ay xoroobaan oo ay xor u yimaadaan oo codkooda u xoroobaan in ay codkooda ayna sii doonin sababtoo ah nin aad adiga maanta gumaysi kugu haysta maanta xoog kugu haysta maanta ku gumaysanaya maanta kugu cagadiglaynaya maanta ku cabsigelinaya maanta ku muquunaya biri hadduu soo baxo maxay kula taad ka malayn kartaa waa ku dilaa waa yani aqligu inuu saliimkaa shaqeeya fiican qofka maanta adigoo xildhibaanimadaad ceyrin eeta oona bislayn kule haddaad meel kale aaddo haddii aad safar aaddo kule ilaahay aan kugu dheershay maxbuus aad hadduu tahay seed mooliga xor noqonaysaa xildhibaan waa ninka xora ummadda matela marka waxaa tahay in adiga sidii ey lagu adeegsado oo wax walba layska kaa hormariyo xayawaanka maaragtay eygu waa xayawaanada bini aadanka markii laga soo tago bini aadanka saaxiibka koowaad ay leeyihin waa bini aadanka waa eyga aqli ahaan haddii la fiirsana waa xayawaanka saddexaad oo bini aadanka xayawaan haddii la yihahdo bini aadanka marki laga reebo xayawaanka ila noolaha nafta ee ku jirto dhanaa xayawaan la yihahda ee aqliga leh wixii aqli leh oo naf ee ku jirto o dhan bini aadanka ku dar waa xayawaan baa laysku yihaha xayawaanka aqliga leh marka bini aadanka kowka kuwa kale aqliga leh laftoodu xayawaanada kale aqliga leh waxaa ku xiga daanyeerka oo si ilaahay sida u abuuray ama aqliga maskax ahaan marka loo dhiso ama sida bini aadanku sida u fikira marka qaarkood bini aadanka dabadho waxaa ku xigaa waxay tahay eyga bini aadanku marka macaamiil iyo saaxiib waxay la noqdeen daanyeerka sababta ay ula noqdeen waxay ahayd eyga ay la noqdeen dhiila raallaada cafan waxayna ula noqdeen oo daanyeerkii u fogeeyeen waxay tahay daanyeerku ma aha nin amarka qaata waana nin aan abaal gudin midda kale ma aha nin aamin ama aha intaas dhan waa isku darsaday waxyaabahaasoo dhan saaxiibtinimadiisana waa saaxiibtinimo aanu sii waaraynin oo marinti maalinta uu jaanis ka helo dib haddu aqalkaad ka dhaqaaqo waxaa laga yaabaa inuu hal sano kadib xataa usuu kuusoo noqon laakiin eyga ma laga yaabo inuu kugu caasi garobo kaa maqnaado kaa tago kugu caasiyo inuu abaaldhaan kugu noqdo inuusan cadow inuusan kuu helin waxyaabahaasoo dhan oo bini aadanka laftiisa isku xira ayaa eygu leeyahay uu ilaaliyaa tusaale ahaan bini aadanku haddii qofta aysan naxariis lahayn isku xirnaashiinu ama xiriirkiinu ma wanaagsanaanayo hadduusan lahayn hiil lahayn asna isku xirnaashiinu mid sii waaraya ma aha haddii uuna ahayn qof aamina ayana ma ahan wax isku sii waari doono haddana intaasoo dhan hadduusan qoftu lahayn waxaa waaye waxyaaba aan dadka isku xiraya ka mid tahay oo dhaqankaas dii qofti laga waayo naxariistii laga waayo aaminaaddii laga waayo
ismaqalkii amarkii ismaqalkii laga waayo laga waayo maaragtay ii sheeg hiil laga waayo intaas dii laga waayo qofta bini-aadamka xiriir maleyd afarta ugu horreysaba allaha ka dhigay oo hadda aan soo hadal qaadayo ka mid tahay marka u horreysa ismaqal inuu jiro amaawirti la kala qaadanayo haddaan amaawirti la kala qaadanaynin lababa islama joogteen oo xayawaanka duurka kala gala ayaa la noqolaya xayawaanada amaawirta kala qaata oo ismaqlaan inta badan waxay u socdaan raxanraxan xayawaanada keligiis nooleyaashaana waa xayawaanada keligiistalayaasha haddii aad aragto neef ama xayawaanada qaarkood ayaa waxaad arkaysaa inay keligood ku nool yihiin aad arkaysaa inay markay waxay kulmaan oo keliya markii ay imaanayo maaragtay ii sheeg in xilligaas maaragtay ii sheeg ay orgoonayaan unbay is arkaan markay orgoodaan bay kala tagaan wax kale isuma arkaan waxaa ka mid a xayawaano badan oon aan midka mid kale u imaan waxaa ka mid a oo saasoo xayawaanadaas ka mid a weerkao kalaa ka mid a weerku weer lama socdo ma wada qaraabtaan ma wada socdaan mid walba gaarkiis u nool yahay naagta weer iyo ninka weer markay ishelaan ayaa waxay rabaan inta iska danaystaan ay kala tagaan isma raacaan saas waay laakiin hooyada ilmaheedii waataa laakiin markay koraanna ilmahaas isma yaqaanaan xayawaanada marka keligiis nooleyaashaa la yihahdaa oo keligood ayay nool yihiin keligood ayay uga hartaan keligood ayay socdaan xayawaanka aan keligood socon aan keligood socon ee aan maaragtay ii sheeg raxanraantaan waa kuwa ismaqla marka waxaa meeshaan igaga muuqata marka waxaana hadalkay ujeedadiis ayaad iga raalinaa sheeka oo nagu sii dheeraatay caqliga bini aadamka iyo xayawaanaadka si uu koobay yahan sii dhex galnay laakiin macnaheedu waxay tahay bini aadamka waxaa isku xir waxay tahay afar shay oo ka mid tahay ismaqalka oo koowaad labo naxariista haddaa naxariista jirta saddex waxaa kaloo isku xir sheega saddexaad oo bini aadamka isku xir waxay tahay in hiilka laysu hiiliyo dadku hadday wada dhasheen ama ehel iyo qaraabi leeya waa inaan sudinqanaa isu hiilanaa waxyaabahaas waxyaba dadka isku xiray ka mid tahay iyo midka ugu dambeeyo ah inay maaragtay sababtoo afiiri waxaan ku sheega haddii caawa daanyeer gurigaada agtaada uu jiifo adiga aad soo korisay haddii caawa mas kuusoo galo oo darinta aad jiiftay ama joodari aad ku jiiftay mas uu kuusoo galo lagama yaabo daanyeerkaas inuu kaa celisho laakiin wuu kugu qusla waa kugu ciyaaraa laakiin eygu waa kaa celinaa waxaa kaala yaaba haddana naxariista eygu waa ay naxariista naxariista aad u gelayso waa garansan laakiin daanyeerku naxariis ma laha oo naxariista u gelayso dhan waxaa waay maalinta xorhelo ayuu kaa tegaa kuma yaqaan abaaldhaan abaalka xaggiisa abaalku qofta bini aadamka hadisa abaal leele lama joogi karo xayawaankun xayawaanka abaalka aan leele lama joogi karo eygu abaaluu leeyahay oo caawa haddaad dhimata xataa waxaa laga yaba in qabrigaa tago inkulaashu waa sidaas lafteedu laakiin daanyeerku oo kuma iloobaayo maantana adigunbuu kaa fikiraa haddaad xanuunsato waa kula xanuunsanaa waad dareemaysaa in adiga aad xanuunsanta xataa waa dareemi karaa uuna hadlayn mooyaane laakiin daanyeerku ma laha waxyaabahaas astaamaha daanyeerku uusan lahayn ayay ka mid tahay marka caawa waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo ummadda waxaa isku xir waxay tahay baarlamaanka markii ninkii guddoomiyaha la doorto ninkii xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu sameeyo afar shay ee ninkii xildhibaanka laga rabaa koo horta waa inuu asiga fahmaa shaqada uu leeyahay oo ah inuu mas-uul ka yahay ummaddan iyo dal dhan inuu mas-uul ka yahay laba inuu yahay nin sharci ilaaliya saddex inuu yahay inuu fikirkiisa iyo aragtihiisa xor u yahay afar inuu yahay nin cabiri kara goob kasta iyo meel kasta cid kastoo bini aadama oo soomaali nuucurbaade fikirkiisa inuu u cabiri karo u sheegi karo war xildhibaanku duusan fikirkiisa sheegi karin hadduusan xor ahayn hadduusan uusan garan karin shaqada uu leeyahay hadduusan aqoonin inuu isaga awooddaas uu leeyahay waxaa waa xanuunkeeda waa marka waxaan arkaynaa xildhibaanku inuu xor yahay oo noqon xildhibaan xor yahay marka xildhibaanka caawa xoogga lagu haystaahay ma keeni maal sidee buu ku xoroobi karaa wuxuu ku xoroobi karaa asaga oo fikirka qasabka lagu qasbaayo oo maalinka doorashada ay timaado dhinaca weecda ninka aan si kale kugu macnayo xildhibaanka caawa qasban ee la cabsi gelinaayo ee xoogga lagu haysto saaxib markaa sanduuqa tagto farmaajo waa ninka ku qasbaayo xoog kugu haysta cid kale xildhibaanadu waxay noqdeen xildhibaanada friiga ah ee xorta fikirkooda xortuu yahay aragtidooda xortu tahay waxay rabaan sheegi kara aragtiya raba qaadan kara matalaada dalkooda dadkooda matala aan la gembanin waxaa laga rabaa marka maalinta aad argoosan karto ood cadowga iska celin karto waa maalinta sanduuqa aad taagantahay sanduuqaasi ma aha sanduuqa cadaabka ee xabsiga kuu celinaya inaad doorato maa ninka xabsiga iyo cadaabka iyo ciqaabka ku celinaya waa farmaajo kuwesta kaas waa ninka dalka dadka hog ku rido wa adigana halis ku geliyo wa saaxib codkaada ugu rid xildhibaanka aad xildhibaan baa tahay xor baa tahay ilaahayna wuu kugu cadaabi doonaa haddii amaad cabsi aad dareento ilaahayn iyo adigaan isla joogtiin maalinkaas codkaa ood ku ridayso ma ninka xaaraanka kusoo saaray ee adiga waddanka inuu bool ku raba bool ku rida raba ee adiga inuu ku isticmaalo kuusoo saartay adigana aad ogtahay inuu maanta kaa dhigay cabiid addoon uu leeyahay uu kaa dhigtay codka uu kaa rabaa jacayl gaar aana kuu qabin adeer hadaadkaas codka ugu rido adna allana waa ka furatay ummaddan cuqubaad ka qaaday masiibana waa kugu dhicaysaa sababtoo ah dhaar baad martay
dalka dadkaada u dhaartay. Marka waxaan ku leeyahay xilliban codkaada ha u ogolaanin inaad siiso nin dalkiisa dadkiisa iibsanaya ee maanta xoriyad kugu xorriyad darradaada iyo dhibaatada ka shaqeynaya dalka nin u shaqeynaya iibso. Taasaas baad ku xoroobi kartaa. waxaana talo kale waxaan rajeynaa in asxaabta kale ee barnaamijka qayb qaadan doonta inay igana talooyin soo jeedi doonaan anugu. Laakiin codka meesha ugu muhiimsan waxay tahay inuu codkiisa ku arsado. Tan labaad waa ra-iisul wasaare Roble. Roble waxaan u malaynaya lacag baa fasaxday, ma la diidana. Dadka Soomaali waa soo heliyaan intaas baaba yarba sooma ma dhibaatada meeshaas ka dhacday waa mashaqo weyn, balaayiin dollar waaye ama tilyar lacag intaasoo saroon la tabcayo. walow la og yahay in meeshaas cuquba weyn ay ka dhacday oo dhibaato weyn dadka Soomaaliyeed oo aan waxba geysan ee masaakiinta ama shaqadaasi ku dhacday. lacagtaas lacag yar waay, waa ka badan isheela. laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay maalintaad u hiilisay waa maalinta aada hubsatay inaad ganacsatada waxaas farta laga saaray. waxaa loo baahan yahay dhaqaalahaas in dowladda aanan farta laga saarin, sababtoo bologyo ha erega wuxuu aha bolog waa laga bolog dhisanaa, bologyaa lagu dhisi doonaa haddii aan lacagtaas aanan la gaarsiin ganacsatadii dadkii dhibaatadii kasoo gaartay. marka dowladdu waxaa waajibaad ku ah ama xukuumadda waajibaad ku ah dhaqaalahaas dadka Soomaali soo arurin doonaan inay gasho gacan dad guddiya oo la hubo inay gaarsiin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Hargeyso ee dhibaatadu ku dhacday ganacsatada ahaa ee caawa cilada dhaqaale dhibaatadaysa. balka qaybgalaha horeeya iyo balmar markaana waxaan u gudbeynaa ka qaybgalaha horeeya. waxaan jecelnahay, waxaan u malaynaa Mr. Shiino Boosaaso inuu yahay jecelahay. Shiino, marka hore isku soo dhowo saaxiib. Qardho, maasha allah, waa magaalo aan jecelahay. Qardho, ku soo dhowo baraad marka horeysa adigoo mahadsan. dhankaada waa la socdaa arrinta saaxiibada caawa ma garan waa gartay haye labada qodob caawa noo saaranta dhammaanbayaasha iyo ummadda islaamka intay dhegeysanaysa waxaan leeyahay ramadaan kariim ma garan maasha allah waa maasanta kow kabacdi haddii aan u gudbo arrinta xildhibaanada maxbuusiinta awal kusoo baxay arrinta loo yaqaano xulashada waxaan leeyahay xildhibaanada talaan siinaya waxaan leeyahay talada ugu horeysa aan siinayo siyaasadda waxa la yidhaahdo marka qofku uu soo gelaayo wuxuu u baahan yahay jaranjaro uu fuulo dabeetanadee jaranjaradii waa gaadheen siyaasaddii waa gaadheen meeshiina waa fulsheen jaranjarada dib u tuuro oo dad u xalaysaanoonin dad ummadda soomaaliyeed matala oo qof habar kasta iyo wiil walba oo soomaaliyeed oo dhibaataysan oo lasoo oo xaalad ku sugan dad u dooda oo fare u socda noqda meelahana ku xiraysan tihiin iyo hebel qof usoo bari xeed ka dhacaayay ictiraan intaa ka socotaan fare u socda baan leeyahay allah ciisaga maasha allah maasha allah shiine caawa waxaan kaa raba maxbuus dhalinyaradaas oo dhalinyara loodkaadoo kalaa gacmay ka xiran yihiin hoteela lagu haystaa cabsigelin baa lagu haystaa sidee ugu soo furfuri kartaa marka in laga soo furfuraa la rabaa loo heeliyo xildhibaanka soomaaliyeed si kastaa kusoo baxay xildhibaan soomaaliyeed waa wuxuu kaa rabaa inuu xoriyad codkiis ku dhiibto waxaa rabaa xoriyad inuu dadkiisa ku matalo caawa waxaa lagu haystaa hoteelo qaar ka mid a magaalada muqdisho qaarna waxaa lagu haystaa baydhabo oo kooxda maarata assinationka inta badan waxaa samaysa ayaa meesha taagan bal maxaad u soo jeedinaysaa adi anugu hadalkaa u dhameeyaba dee siyaasaddii gaadhe shahaadadii maamul goboleedku wa haystaa shahaadooyinkana doonta oo kuwa aan doonna ka hadla kii doonta waa doontaba amnigiisa in laga shaqeeyo xukuumaddu ka shaqeysa aan taas ka rabnaa oo amnigooda la ilaaliyo taas waa kuwi lasii laakiin kuwa la hor taagan yahay oo koonfur galbeed diyaarad ma raaci kartid xamar ma aadi kartid la leeyahay mido kuwa xamar kuwaas wax kale ma garanay wa utacsiyeyna saaxiib wa utacsiyeyna ilaahay ka soo furala guuleyso maasha allah allah ciise maasha allah guuleyso brother shiine aadan kaga macalin dhanka kale somalilandna shiine somalilan dhinaca somalilan waa aragnaa waxa weye ummadda soomaaliyeed wax nagu baaqaya intay dhegeysanayso oo ilaahay wax siiyey dadka masaakiinta ah oo dhibaatadu gaadhay inay dhibaatada la qaybsadaan wixii ugu deeqiraan ugu deeqaan maamulka ra-iisul-wasaaraha iyo intii ka qayb qaadatay iyo lacagta la fasaxana aad iyo aad baan usoo dhowinaya waana bogaadinayaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin lacagta laakiin jaabka xukuumadda ma gasha ee gasho mase waxaad maamu xukuumaddu inay qaybiso mase ganacsi soomaali in loo dhiimo lagu aamini karaa xukuumaddaas leeda lacagta xukuumadda gudli la magacaabay oo ka kooban culimada iyo dadka ganacsatada oo dhibaatadu gaadhay maasha allah maasha allah guuleyso shiine guuleyso allah ciise maasha allah guuleyso shiine aad iyo aad umaadsantahay waxaan u malaynaa waa liibaan oo swidena
يا اساس احفظي والله انت مقعد مقرا لكن تلعب بالصور باورك على يصبع مقته يا مقعد تاك مقرا مرك ذاك انت بدل كنت عن تي في ومقعد كركب برت مقته هيا هروس قال هيا هيا وكا قال رمضان كريم رمضان كريم اله الله اكبر امين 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 لما تم صح معناها هو يستاهل انا وحول ومعناها لو قبا كان لو صح صح ارحموا من في الارض ارحموا من في السماء ويلي صح مرك تاس وحواي اد وحواي شرفت تاس وحواي انا ربي شرف نوات هاي ادي وما دو ما سي هي بدع كان انت سكا دع كل بدا كان كو سو حتى عيد انا كفر قلب مرك هي هو هاد كفر قلب ور كفر قلب هاد اي حكم مشغول سي هي معناها انها مدح وين اي خاطر الى مدح معناها رئيس الوزراء اي خاطر dadka warole hayo macna facebook ugu jira taasi hadda ay ku laakin soomaalidu waxay tiri geela xoolaha ninkii qaanay qaanay hashe orol igu xuma dabta hashe geela ee orol iney guurta labada buskud hal shii ay xabstay ida waa gar yaanu dadka aanu xalay la adkaar ku furay dowladanahay ma kala tagayeen wala kala dhimahay wala kala dhintaalimo ma kala tagay dowladda Soomaaliya jooga xamur iskool noolayna bayda iskool noolayna ma ku socon ma jirtaa laakin hal mid yidi ka wasbixin mid yidi ka wasbixin aanu xadhi lahay war maanta هذه وحتى أنت معناها صلاة السياسيين زيت في واحد اللي محله وأنا لذا هذول هدي ما أنت مين وحريتين تخلوا لذا إلىكم مدرع كي أنا لفاد ياسي فما جاسيها سير مدحوين فيه سير إسكو خوي هاش يقول يقول إسكو مدرع اللي ورا فيه إلى مدحوين خاصة تجيني إلىكم مدرع هذا ونعم ليس مسخب كران مسخب كران مسخب كران ولا في واحد إسخب في نشك ترى لو بعين يكون أصلا بكون حرية هاي أو أسير أنا وتهاليها أو حر أو ياها أو حفيس ديو كار أو برلمان ديو كار أو حب أو راس أو حرس ذا أو معناه مدحوين راس كرا أو معناه رئيس وزراء راس كرا أو حب راس كتاكو لكن على حر إهن أطلعت كانوا فصل في طلعت كانوا جوري أبو عبد سينير أو خرب هو هاي روح هاي نكان دار نكان دار فت مدحوين أكل بيسينه أفرج إلا الشيء في عم وأنا هانتي وعلى وحاطر أبو صهاتي لا تكون حيفان سينين ماشان وحاطر شات بس صوات عزلت عدنا صوات عيني وأنا اللي أنت كراك هابضنا ديكو انا ابو شيعه فاتي فرماجي دتك هذا وعليها وهي ام سي ما انت عتك وعلى خي يجا لا ابو خلي لواتن هدي هذا كومر مخبو ابو حسب لم بقول لواتي قالت لم بقول لواتي كاشينو هران هو شيغاني مين كانوا عقوده فرماجي ما سو نقه هران هو شي هذا عقوده عتك وسو بحي وحك سو بحي بقول لواتن بقول لواتي تمر عوده تاغي هدي لا بقول يحوك ياخذ لم بقول لواتك لم بقول لواتي كاشينو فرماجي هذه مت وقعدوا مس بس صح صح وعده صح هدي هاد ايه ربان معانا ما كان سيدي عكس ايه ربان هاد ما انتي ديدي لاينكو صح مركا وحان وابتكونا مع التباشر انا محاليا مركا وحان وحان سجيليا تاتك ديق الامري فلو الهيكو مدرنا هذا تاتك لفتك انا الهيكو مدرنا تكيني وها سوقي وطبيع لم تمي ثور وحويني نقدر لي وحويني تاتك الهيكو مدعوين انا فرماجين وحويني وكما سين يتوبي الهيكو مدرنا حاق فلا حلال اكد علي معنا دورش حلالة وحايدك سيحن ميك انا مسانة هاي وخبكر ديق الامري فلو وانيك اللي راه روبو روح ما أنت معنا دروب حريني هاي وحوك حريني بتخيل صح عيدا هديك فاتي روح هدي عيدا ما أنت حكولين عيدا أنا هاي أنا هاي هدي عيدا أنت هاي روح استكت على صوب عبد الحبيب مقوق خمسة هاي أنت لو مقوق فيزر ما جبت خل انتقاد روح سودي سيلت كو إذا روح نقوق بهدي عيد ولا بروح يقوق بهدي مارك وحدي لا حد بهدي كده هو سيدا بيا هو ما أنا دي كارم كان اللي هو بحسبه وإن هو بيدا وتوري لا كم درام الحبيب لو تصعيبه يدي كده مارك وحدي لا هاي جاري جردا سي نيكي سا او هذا خردك هاد لي عمرو شيغو جاري جردا وصوفو شي ام حلال كويما ام حرام كويما حلوان دي نقط حلوان وانا قلت لي واي صح نيكي لاستو اوجو نيكي لاستو اوجو جنادي استحل روح لها سو هذا ادم قطال نفتاه فيرسو طلعوا غمسه ميد كان على ديك الرحاوينك ولا سو دورتي ام غير الشيء انا انه هي شبيله او هذا ما انت وحاتها علي نيكي ما
خلينا معناها معناه المسير هي لما قفل سالم صح أو معناها ما تينا الدولة سميسو دولة ديستو حمر نواد كديكتو أنا أنا متعي معناها أنا بوف معناها حقيقة حقيقة سميسو صح لكن هذي ترى أنا يلاك مدر فرماجة أم فعل وقت ماشي متجاي معناها أنا في خلا يرجع شو بروح صح كان جرده وقف وشين هل إسكت فورو فورو صعدة معنا لك لفت جرين واحد بيجي معاي مرة دين وس أو سؤال صدقت ماشى وصور ما تعود كأفكار وعينه حراتها هاي إن أمه مسيرة هاي ليبان ويا عبد الله سلوا حركة رامك سلوا حركة تاسن في أن أن ديرت صار بس سلوا سلوا حركة لما كي ديارت لوك في تير لوك لما سمر كرو هاي أنا مركي أو أنا في سياسة دار مركي أو فرماج وقتي كده ما لي وحلو تيني كلي ده إلى كم ترى ديك هذا معنا برلمان كجو ورحال ده باش فريق أول ما تي باش عايزي باش عايزي هو كم سي أنا أوف كده وكم خلي معنا كي نظرت مني لكن في شو قاتي وهذا أنا هدي معنا مدعوين كانوا غيانا بيه لا مركي عدا أنا هدي إتعال ده سي إلى كم ترى ديك هذا برلمان كجو ميسى لنا هذا برلمان كجو ها ميسى بيجوي نكان برلمان أو هذا م مت كان داعي جيس عبد جيس عبد مختار مختار جيس عبد ها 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 باور لامبورس ده باور هاسي كتا وادي عيالتا وري ادي كتا لو كره حنولا كتا نيا ونولا حر وسعدا اليك اسوريا عيد وباهن دي مالها امس انا يقول قف الله عيسى ليبان قولي سو الله كل قرب قل الله كل قرب قل وان سلاما وان صفك الرنيا اكهرنا لي عيدين هيرودي دين الحر نوتينو في هدي من حوين دين حتى ان هو حر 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 معناها برلمانك بتاع خورسي من حوين روانا الله عيسى وملكو جورتو من حوين ربنا الى ملك بيننا كبو غير من حبس كجرتين وكين بس خبها ويسلا بغير عيد الله عيسى قولي سان كلها هاي بالمركة وحن قد بينا ويلكيرا لان يرى قدكو عادو سكاكو سو دوب بحسمي لكن وحن ربا بالمركة ويلكيرا لان يرى آن بالكونا غرنا إلا هاي دكيس hal daqo kamida bal aan ku noqono insha Allah konfer gabdad lan walsiin ku gaado kormarle way asan dooradi meelisan la seen kareeba ayaa ku taba ha ku baha dalka burburi dhibaato meel fado ay meel la seen ka haysanay hooga la seen ka haysada ha ku taba lan ki ay aysan haysanay meelaha suu ku taba fadlan firi libaanada konfer gabdad lan ki ba aglijay gabe dameer regnima ka jir ha ku taba meelaha suu taba han baha meel shahaadishinta han baha meel ay la seen ka haysanay edison odonsanay lan firi libaan وريا إسلام هو يقان وريا إسلام هو يقان أنا ما كان كله لكن لنكون فري فري نقطة أنا أمس أنا فاهم كرا والله وحي قررنا ما لبيده والواد دقنا لكن ويقول له جدا هذا يقول أتكات ما فهمت وحن أمور كسا حقاير كويو لنكون يو أسق يو حاس حقاير رئيان كسا مركا يا مسلم هو أفسر كيس يقان بالله تناك غيب قلاش كلا أنا بل نعود وجن جير دونا أنا ربي إن شاء الله لكن وحن فاهم كرا in waxa wiilkaasi uu ka hadlay ee tahay waxa libaanada koonfur galbeed inay firi noqdaan inay firi noqdaan ayaan dareemi kara inuu wiilkaani uu ka hadlay taasan dareemi kara marka uu baaqayo leeyahay xor xor noqdo libaanada koonfur galbeed marka waxaan rajaynaynaa bal marka inaan ka qayb galaasho kale insha Allah aan ka qayb galaa saaxiib qofka kugu cuslaada dhowr maalmo soo gasho arkay ku magacaad halka joogto horugal barnaamijka magacaad halka joogto noogu bilaaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما جعيك على ذلك إذا ما عنده أسرى. علي أجوا أسرى براو علي كسر دو برنامج ك هدي على سعوت لوضع غضب أنا عاوق ففاهيني إنه مثل كوبات أو اللي بعنا ده عن حرت عهين كسر لكم فرق البيت لجورجو سدي إن شهادة الله سيو سدي بحركة نوكران قرمي صار نقدوران ما حاس التلاسيل يكحرو بالعين إيوه أغاليه وبحيي رئيس وزاره وفري تبان كوي تبان مليون عيد مقارد دونتا قعنتو لبن ادب كوغاري ادلي واي هروقل ايو هرطا هرطا وكو السلامة بغولي تبا افرطا دي يرغي سيا شوا اهلا عيسك ما شاء الله شامرك وهاوي اولا اقول هرطا وان اخي وان ريستي لكن هرطا فكر كادناشي ادو هرطا كواسي متكن انو ودو اتراب بدلين سودة هدي ام كوهر مرو masiiradii ka dhacday Hargeysa ha brother hadalkaad hadal cajis waa saaxib maxaa ku dhacay ma hadashid
صعبك يا عتكا كوغاي هذا هو كلية أو أي جرتين غفت هذا الكور إلى أن كودرش عارجينا بل إن شاء الله بل مركان عندنا وحكون قرنا عن إيجي نابل وعن كدوا بل عطك حلي بانك بانت كونفرق البرنين أسأل أمر كورن أها حلي بان ذا رمتي آدي آد هرن القدوين بران وها ما أنت هذا الأوكي جيدي حفلة دي بحنت مركي شادوين كل بحناي شل اللي بحناي أو ريح حلي بان كونفرق البرد أكس حلي بان كي هرة الحكومة دي بالأسرع ayaan caawa waxay ku duwa kidoo soo naqarina barna soo naqarna xilbanaanada lagu cadaadinayo inuu yahay ku dhacday hada madowa maartay maadaama gudali arintii suurto gashay in xilbanaanadii la doortay umada aaminay in ay dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan taasna runtii waa ku dhiirigelinaya ama waa ka codsanaya xilbanaanada Soomaaliyeed in maartay shahaadooyinkooda qaataan waxa si gaar ah u xusaya أني ما أنتني من سفر أنكم مكانا، وحنو قادي ما كان يبي جد جد وحنو قادي استيد ما رتي، قار إني دلالين أو قاتين شهادون يكودي، استيد كان يعكس سجدة كفر قلبت، إن حالي إيش يعني كلبان كي كوا داني قد ما سفر كيمت أنا هاي كفك بلعبي، كلبان اللي هري وتشوفي إن بلي شهادة قار، أحن تاس، وحن لي هاي، وعلي كلبان ده إلي شهادة لقاطان. حال السبب تاسنا حالي يمد شيء ما كان ورئيستي إن ما ركتي يعني برنامج حلبا على ذا. فيري حلبا هذا ما كان ورئيستو كل يوم مرت واحد حلبا إنه ران لويست فيري واحد حلبا إنه ران لويست اللي هي هدي أت تان حلبا إنه ماشي أت سان مركو حوالي كون في ماجا ملكو عرتي ران لويستا هدي أت تين إركا اللي نقلنا هو. arintii la isku qabsado waxa lagu kala baxaya wada hadal iyo nidaamka umad u degsan oo lagu heshiiyey lagu kala baxaya laakiin xilbanaanadii dood ku jirin oo dooddo maartay labanamadooda isku raacsan yahay in kiil isku haysta dacwad gali daraadeeda ay maartay la hor istaago waa arrin aad u qaldan waxay noqonaysaa in xilbanaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaaraya haddii taas waxaan kula talinayaa walaalahay إن ما أرتي أنت أس بف كستل الظلمية وأنت سوبر جينا إن عدالة الهلال وباهنا هاي وحي لتبس دي نظام لو كان بحى يجرا لكن وحكى لها ضد الظلم اللي هو بلا ويا ضد كي دور الشد وحلا وليري ولا سكون رأي ناي كان دور الشد اللي قال يستوي شهادة وحين نقول نيسا عدالة دور كلا عدالة عدالة دور كلا نقول نيسا أيضا بس إذا عدالة دور حنلا هاي اللي بعنا ده واجب أسرة لساري كل شلي أي كرب وضعين أو واجب دستوري oo umada Soomaaliyeed soo dortay ku leedahay ayaa korkooda noqday in waajibkaas ay gutaan ayaa laga maarmaan ah waxaan ku boodinayaa in maartay arintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii umadoodu u dooratay inay fuliyaan taasan kula talinayaa runtii aniga ka aadan madow ahaa mas'aadan maxamed nur sheekh aadan madow haddaan ahay aniga marna maartay wiligayna ma sameynin haddana lagama yaabo dhaqaati Soomaaliya وحقول دميسو قال دولة نمدة دي ندعم كذي نبت ويلي يعني فرصة كم نقول شعرنا نقوم نقول استيت كاسنا وحنا سلي هاي قضي ياش ما أنت اللي هي كره رقوق دو إيه الظروفية يسوع مرين أوف كي كوبان مثل لا ها نرى لها
إن أنا أركتي أهاي وأنا مرن أقولان إنين إن أمة سومالية بلو بحد بدبو كارها كارها نتن استيت كان حسوا جيدو ما دام الدستور وقواه لوانك لما مثلات بوليها مد جود هان قرن كانوا لوليها مد ديجان دورشن ولوليها مد ديجان دورشة دبر كانوا نغضو مد سومالية ورتم عرض لوان السومالية لحدو جرا وناقدون وقت لنا يا إن شاء الله إن سومالية فرمر قارتو دولة نبض سيد سنتو ما دام البرلمان كه قدم بيه حتى أن كجيرنو أمة الصومالية دليل بدل نصول جديد يسوي واجبات كل واقع بس أنا لنا ها واجب البرلمان كه البرلمان كه نادو صوب لأن يلا بدل أوفر فرعون إيه بس بدل نوا سوق جلين أبوني هنا بدل نسوق جلين وحنا جينا إن إثبت الدرامي كرو أمة الصومالية خال جيري دايو يعني وحي كمان يسوي كتر ترايو يعني كسوق جينا البرلمان كه مركب ما دام إيساس تهاي استيت كاني كسوق جيدو وحن ليهاي ولا ليال أدي واحد لبعته استيت كاس لبعي بهدي جيران وفني يقول له حجلا بدل مجيب لكن إن أردت سكال الله فسره وما عرفتي أما ما عرفتي شد الشخصي قال دنتيسي يعني إن أمتي الله رستاب وجبال كده الدستوري قاها وحن لو قران كربا وحن يدن ليهاي ولا ليال لن يال متعلمين وفني الله هذا هذا المذوبي عوا وعد حوري قف إجا قال حب الحج على بدن ملح ورنتيس تك آد آد يقول الحج على بدن رنتي سو معلم ذو كوين تاي رنتي آد آد سو معلم ذو كوين تاي واي أو أكسون هاي وحي رنتي أو قدومي بارمان أيو سومري وحاو كلا سومري سا أكسون هرون وحو سومري دور مر قدومي بار هل مر هرو سومر قدومي بارمان هدنا هدا لفتي ذو حان أكسون هدا كنت بدن آن فرت اللغو فيقن ayr in riifka ayuu ku jira marka hadii ay saas tahay hadii ay saas tahay waxa jaclaan leh in dadku in caawana baaq uu diray ee xilbaa maanta baaq buu diray inta dhiman oo xilbaana inay shaqadooda qabsadaan isla markaasna ay maratiishay maxan ku jiraa shaqadooda qabsadaan waxaan leeyahay guul waay guul waay guul waay marka waxaan leenahay waa guul runtii runtii waxaan leeyahay hadii koonfur bilaabatay kuwa guriyooda jooga jiru yiraahdo waa siga xusay kuwaas oo imaan doonaan waxayna ku imaan doonaan waa qasab inay imaan doonaan maxaa wacay waxaa keenaya waxa ninba wuxuu yiri wuxuu ruuxaan dadka diidaba waqtigan ka yeel hadda waxaa dadka hadeeba diida xataa dadka kuwa diiday waqtigay ka yeelayaan waqtiga yimid waqtigayna ka yeeli doonaan xaqiiqna waxaa ah in aan xaqiiq waxaa in ay imaan doonaan runtii in imaan doonaan taas xaqa oo laba isweydiinin bal markaan aan dib ugu noqdo wiilkan caawa dhextaal barnaamijkeena ka ah wiilkan yar oo runtii akhyaarka runtii aad iyo aad noo soo jiitay wacyigelintiisa oo wiilkaas yar bal intuu gartay xildhibaan garo waayo soo noqon doona bal aan dhegaysano anada koonfur galbeed fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lan walsiinku qaado kormarle wayaasan dooradi meelisan la siin kareebaay haku baxa dalka burburi dhibaato mayli fado ay meeli la siinka haysanay hooga la siinka haysada haku taba lankiyay aysan haysanay meelahaasku ku taba fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lankiba aglijaygaba dameer regnima ka jar haku tabay meelahaasku taba hambaha meela shahaadishiinta hambaha meela ay la siinka haysanay ellison odoonsanay fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lan walsiinku qaado kormarle wayaasan dooradi meelisan la siin kareebaay haku baxa dalka burburi dhibaato mayli fado ay meeli la siinka haysanay hooga la siinka haysada haku taba lankiyay aysan haysanay meelahaasku ku taba fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lankiba aglijaygaba dameer regnima ka jar haku tabay meelahaasku taba hambaha meela shahaadishiinta hambaha meela ay la siinka haysanay ellison odoonsanay fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lan walsiinku qaado kormarle wayaasan dooradi meelisan la siin kareebaay haku baxa dalka burburi dhibaato mayli fado ay meeli la siinka haysanay hooga la siinka haysada haku taba lankiyay aysan haysanay meelahaasku ku taba fadlan firi xildhibaanada koonfur galbeed lankiba aglijaygaba dameer regnima ka jar fadlan fade aan kafaama fadlan fade fade fadlan fade firi xildhibaanada koonfur galbeed fadlan fade firi xildhibaanada koonfur galbeed war ya allah ya la yaqaan yaa yaqaan luqad intaasaan ka fahmaanay kulli fadlan firi waana runtii waa nin deegaanka lafteedu kasoo shaqeeyaanay oo joogay laakiin wax aan ka fahma ilaahay waa ta ogyahay inaysan ahayn waxaan ka fahma aysan yartahay intaa marka waxaan leeyahay fadlan firi aan leenahay maarata isha xildhibaanada koonfur galbeed firi waa insaas la yirahda la adkeeya taasaan ka fahmi karaa aad iyo aad wiilkaas yar oo runtii
ertidiisa iyo fikirkiisa anaa aqaan xaa waxaa lanay haddaa taqaano soo galqadka na soo wac xaa waxaa lanay haddaa taqaano soo wac bal adnoo macnaysid noo turjuntide turjubaan aan daba noqotid ya hawa soo qabo soo qabo soo qabo hawa hawa na soo qaban kuri na soo qabo waxaan u maleynaa inaad insha allah na soo qabo doontid haddii aan laydneen ya hawa waxaan rajeynaa ya hawa na soo qaban kuri na soo qabo waxaan u maleynaa hawa na soo qabo halow salaamu calay salaamu calaykum si toosa barnaamijka kugu jirtaa genay xasan si toosa barnaamijka kugu jirtaa ma ka qayb qaadanaysaa caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay laba qodob qodob kaadu a maxaabuus xildhibaanada maxaabiista iyo qodobka labaad oo koonfur galbeed maxaabiista ku ah oo u xaniman yihiin gacmaha makiinta ugu xiran yihiin oo laleeyahay saaxib haddii aad tagto xabada madaxa lagaaga dhufana ee loo hanjabaayo oo aan amnigooda iskuubin iyo qodobka labaad oo ah lacagta ra-iisul wasaaruhu uu somaliland siiyey ma gaari doontaa dadkii dhibanayaasha horow gal marka genay haddaad insha allah barnaamijka waxaan ku sheegayaa horta waxaan ku sheegayaa horta marka hore nimankan laleeyahay koonfur galbeed 45 oo kamid ah waxay diyaar u yihiin inay kasoo baxsadaan ay yimaadaan magaalada muqdisho ay qaataan shahaadooyinkooda waa garta waa midda koowaad taasina waa wax iska cad oo maantaba dhibaatooyinka waxay gaartay infaad iyo farmaajo ay yidhaahdaan alla iska fasaxo nimankaan annaga looma xayirnaa karaan dhib badan ayaa ka imaanayo hadallada ka yiraa magaalada muqdisho waa sidaas waa gartay markay fasaxayan waxay ogaadeen in koormka dhammaan doono ayagana ay fashilmi dooyaan la ogaan doono waxa inaysan waxba meesha ku weyn ha waxay ogaadeen in micnaha haddii ayaga in laga maarmaayo oo la samaysanayo doorashooyinka lagu horo loo gelayo oo ayaga laga tanasulayo ayaga iyo gado iyo meel walba wixii jiray meeshaas lagu xerayo inta ka timid 187 cod in ay taallo oo ay qaadanayaan shahaadada saas awgeed ayaga dhaba laga tanasulayo oo loo baahnayn ogaadeen waa gartay beri meeqaa la filaya inay genayo xasagenayo adaan muqdisho jooga beri meeqaa filaysa hadii aad joogtin aad joogto magaciisa fila baydhabo meeqaa sugaysan beri waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaha 45 qofood oo baydhabo inay ka timaado rajaynaya haddii aan la yidhaha okay marka waxaaba dhe leedahay koormkaaba soo dhammaanaa leeda wix beri ka dambeeyo ha koormkaa soo dhammaanayo horaa loo gelaa howlgalkiiba horaa laga samaynaa waxaa la rajaynaya 45 koor in la gudoomiyena la doorto madaxweynahana oo la soo bandhigo haddii aan la yidhaha xasagenayo waxaan maqlaynay ra-iisul wasaaraha ciidamo gaara ayaa loo sameeyey oo ingiriiska ay ka socdo wax saasa iyo warar saasoo hadafaana soo gaaray maxay taas ahaayeen bal haddaad wax kala socoto arrimahaas maadaama aad ninka ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha aad dadka ka mid a tahay waxaan kuu sheegayaa maalin dhibaataan soo dhigay anigaaba soo dhigay khadka arrimadaas arrimo ka mid ah ra-iisul wasaaraha waxaa la wareegay niman ingiriis ah iyo kuwa amerikaan waxaana loola wareegay markii la ogaaday in dadkan ay rabaan inay dilaan ninkan oo doorashada ay diidaan ay rabaan saas awgeed inay ilaaliyaan ayaa waxaa loogu sameeyey 16 nin oo ingiriis ah iyo 4 amerikaan ah oo si khaas ula socdo oo baabuur wataan baabuur qafilan wataan markuu meel aadaya raacayo markuu aadaya doorashada meesha lagu qabanayo uu tagay ay raacayaan inta kaleto gurigiisa joogan ay kor kala soconayaan ay meesha joogaan saas ayaa jirta walaalkay waxaa kaloo na soo gaara warar ah in arrintan ay raadinayaan in qaab qabiil sidii dowladdii maxamed sabar markay bixiysay ee u samaysay in hekelka dowladnimo ay baabi'isay islamarkaasna qaab qabiil dagaalkii siyaasadeysna ay u bedesho waxa laleeyahay inuu qabiil iyo waxyaaba abaabula ciidamo isu keensaday waxyaaba saasa oo laga yaaba in dagaal qabiil abaabulo markuu ku guuldaraysa doorashadii arrimahaasi maxaa ka jira isleedahay wararkaas saas soo taraa mase isleedahay ciidan la keenaa oo gobollo kale laga keenaa cirbad ceel ku dhacday waa laleeyahay waxba kama soo tiri karaan muqdishoba hadday soo galaan 80,000 oo ciidan oo etoobiyaan wax ka tari weysa iyo ameerikaan oo 30,000 ma la dhihi karaa waxaa ka imaan doona wax cashar aan loobaana waxaan ku sheegayaa hor diidiyo markii runta laga hadlo xaqiiqda ay timaado muqdisho ma ahan meel oo qof walba iskaga noolaan karto ama ku dagaalami karto waa garta muqdisho waxaa degan dad isyaqaano oo is-og meel walba ay galayaan iyo jid walba ay marayaan aniga maanta haddii la yidhaha inta bacdi dada tag ee dagaalku samey lug aan maro ama jid aan gala ma haysto haba kama taqaan kaleeto dadkan hawiyaha ayaa qaarkood waxay isku dayay inuu hub inta ka qaato hubki inuu ka qaato damcay oo u dirsaday nin la yidhaahdo taliyaha ciidamada lugta u dirsaday uu yidhaahda hubkaa lagala wareego si aan aniga dagaalka markaan galo aan laysoo haadin waa lagu ogaaday waana laga diiday waxaa la yidhi waxaa socon maayaane or magaaladan iskaga tag haddii kaleeto anaga waxba kuu samayn mayno magaalada shirka halka waxaa ka jiro inaan shahaadada madaxweynenimo aanba la sii rabin asiga oo ra-iisul wasaare uusan sii rabin si uu maxkamad usoo saara asiga iyo faad
shahaadada oo lagu galaya madaxweynenimada doorashada amni loo diidi rabo ayaa basuuqa soo gashay hadda. Allah ciise, marka waxaad leedahay hadda ra-iisul wasaaraha firmatidiin waa ay socotaa oo wax kasta oo go-aamo kasta uu sameeyo waa ay socdaan. Ra-iisul wasaaraha waxaad leedahay sida hadda socotaa wax walba sidii loogu talagalay ay socdaan oo waa maadsan tahay xasan. Waxaad ogaataa wax walba oo ra-iisul wasaaraha si isku qabsadaan waxaa ku guulaystay ra-iisul wasaaraha, waa adragtay sax arrin walba ay isku qabtaan ra-iisul wasaaraha ku guulaystay ka qaadistii Fahd Yasiin xilka qaadistiisi, wasiirkii arrimaha gudaha xilka qaadistiisi, amniga xudubay ahay, taliyayaalka uu ka qaaday, wixii dhan baa ku guulaysanaya ra-iisul wasaaraha. Doorashada inay socoto waxaa ku guulaysanaya ra-iisul wasaaraha. Maanta reer Gedo oo reer Gedo ah waxay taagan yihiin ra-iisul wasaaraha hadaladiisa ayaan yeelaynaa, gadaalna loo dhigi maayo, farmaajo raaci mayno. Maanta ugaaskooda hadlay, wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi aniga doorashada diyaaran u nahay, cidna waxay raameyno, waa inaan ka qayb galnaa doorashada. Waa gartay, laakiin ma laga yaaba in Gedo laga raro meel kale lageeyo, Gedo ku dhigan isla Gedo Galbahaar ayaa macnaha inta laga raro Ceelwaaq lageeyo. Ceelwaaq waa gobol, waa degmo ka mid a degmooyinka Gedo, gobolka Gedo, shanta degmo uu ka mid yahay. Ha, shanta degmo Gedo ayay ka mid tahay. Ha, waa la geynayaa, waa laga qaadayaa, horta Gedo waa laga qaadayaa oo meel kale la geynaya. Meeshaas laguma dooran karo, waxaa ka dhacaya dagaal haddii laga dooran tago. Dad waxaa u jooga inay isqarxiyaan diyaar u ah. Marka taas awgeed waxay rabaan ayaga in meel kale lagu doorto, laakiin Ismaaciil kaliya ay diiday yihiin. Marka waxaan u qaadanayaa in bu-aale la keeni rabo Gedo. Haa, meesha bu-aale waa la istaan leenahay, laakiin waxaad leedahay Ceelwaaq, Ceelwaaq aad u maasan tahay. Ceelwaaq, guuleysaan kuley Xasan, aad iyo aad kaga mahadcelinna. Weliba aad Muqdisho jooga agaarka maaragtay villa argeys, waa mahadsan tahay brother, guuleyso brother. Allah ciise, waa mahadsan yahay, waa xasagenay oo sinaga soo cido insha allah, mahadsan xasagenay. Waxaan markan aan aadayna xagga iyo hadda afkir raxweynta aan rabnaa mugti afkir raxweynta aan rabna caawayaan noo macnaynaynin xaawo aan sugaynaa marka xaawo iyada caawo turjubaan noo ah iyadaa bal noo macnay doonta wiilkii wuxuu yidhi iyadaa noo sheegi doonta xaawo oo dadka inta badan tv ku xiran reer kenada waa xaawo marka xaawo waa insha allah bal marka maadaama caawa dhan qadka soo wicisay laakiin isuurogeli weyd inay soo gasho bal annaga hadda ku dayayna inaan bal haddana waxaan u bedel inay xaawo insha allah qadkii ka baxday saan u maleynaa xaawo boosteyo waana soo qaban kartaa boosteyo boosteyo bal waxaan isku dayayn boosteyo waana soo qaban kartaa laftaada adigoo taleefanka kore adeegsanaya fadlan lambarka kore adoo adeegsanaya waadna soo wici kartaa waana kaa qabanaynaa aad iyo aad aad iyo aadan kaaga macelina waxaan rajeynaa mar labaad inay insha allah xaawo iidana soo geli doonto oo iidana insha allah iidana soo wici doonto qadka ay soo geli doonto waa ugu mahad celinaynaa balse rajadu way fiican tahay caawa guushu waa sankay saaran tahay koorumkii waa noo soo dhawaaday madaxweyne caadila guddoomiye baarlamaan caadila dalka wuxuu tara kan waa kaymadow kaymadow ma taqaan war kaymadow waxaa qof lagu hanweynaya oo lagu guuldaraysto kaymadow ummadda ku rajoobeyna ayuu ah laakiin waa lagu guuldaras waa kaymadow waxaan rajeynaa bal markaan waxaan leeyahay boosay lambarka kor ku qoran lambar kor ku qoran 474099 12 kaasoo wa insha allah bal markaan waxaan rajeynaynaa in aynu insha allah xaawo noo macnayso caawa bal noo macnayso wiilkan yar ee runtii aad iyo aad soomaalinimada uga muuqato dareenkiisa laakiin waa ka xumahay xaawa waa noo soo qabanlaadahay weli waa usoo gelaya xaawo qadka laakiin waxaan isku dayay bal inaan bal aniga laftiida bal inaan taso marka waxaan rajeyna bal markaan iyadana boostay inaan sugo insha allah xaawo waa maasantaha waa kusoo qabo waaye waxaan umaynaa waa ka xumahay weliba caawo dhan soo wactamaysay oo kool ku jirta laakiin ma usoo gelin hawada aad iyo aadan horta bulshada soomaaliya meel walba joogtaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ramadaan kariim ayaan leeyahay bal markaana waxaan rajeyna in aynu isku dayga ugu dambeeyey aan xaawo siino aan siino ka qaybgalahan aan siino ka qaybgalahan bal si aan waqti u siino waxaan leenahay bal hal daqiiqa aan ku nisano bal wiilka yaraay iyo warkiisii muxuu ka yidhi wiilka wallahi war cajiiba oo ku hadla laakiin waa hadal xigmadaysan laakiin anugu maxay kugu taala waan ka ay fakri ma fahmin kare bal ka qaybgalaha magacaada yaalkaa joogta saaxiib magacaada yaalkaa joogta adoo maasan halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacaada yaalkaa joogta brother baari baari oga soo wacay sweden
إيطالي ما شاء الله إيه كسر دو سمال ودين تي في عوا لو قضوا ميس كانوا صار إلى الله سعوا تنجع على لو قضوا هي كنت تاكس صاحب سي كل تاي أردت هذا فكر كذا واحد سو ليه حلبانا أنا حط هين إيه حلبانا إيو العكت الرزارو بحيي أما حكومة دو بحيسي مقارد دون تقعنت لو تلقى العيد بكو قاري إيه قبل هذا وقوي هلو سعوا ني عاد ما حصلت هاي هذا مدن أنتي تي في كان وأنا بقاعدين يا يو أنت بدل حقيقيين كيو ما أنت حالات وضو كسبين يا هاي بعد سو محن كل هذا سبيس كسو صارتا طبعا كذا ما هدعلينا يا سو كلا ذي كنا أنتي أرتح حل هي وأنت واحد واحد لوي ما بقى أنا كان كان قلبين هايستا هو أقوله هي ما أطلع أنا حلوسين يا رم غيني يا مقر هي oo aaminsan haday ka hoos baxaan ninkii keenay in maxaanku ilaadaayay xildhibaanimadoodu kursigoodii dib loogu noqonayo marka nin la yidhi nin dhintay nin macnaha layna nolo la yidhi wana akhra lagu lugeynaya moogtay lama ogolaanayo moogtay ma ogolaanay sax wax taasna waa doqonimo xildhibaanka mar hadii la doortay waa bas cid kursigiisa ku laabanaysa ma jiro ilaa dee kuraastan gooniga oo la calaamadiyey mooyeen teeda kale qofka qabiil baa keensaday ninkani waxba uun siyaas muhiimadda uu kaa leeyahay waa inuu ku afduubo waa inaad xabsi ugu jirto waa inuu hadhow cid gooni ee kaa gato inuu ku iibsado waa iibsi adoo xildhibaana oo xasaanad leh in lagu iibsadana waa ayaan darro ha laakiin waxaa sahlaya oo ciifka dhigaya shalayba adoo jidka taagaanan wax kaa dhigay aniga soo ayadu laftii lamid maaha jarnaad wiilashan jarnada oo jaanka darajadooda bilaabay soo lamid maahan oo dadka wax magaratada oo garaadkoodu yar yahay ama waxtaan awoodda lahayn inuu asaga soo saaro saaxiibo inta badan waxyaabaha dadku waa xiriiraan laakiin waxay kala garlaayiin waxa lagu dhaariyey oo lagu aad alla kaa dhigay in waxaan ilaahay inuu kaa dhigo loogu talagalay ilaahay inuu kuu kasay laakiin aanu shaqsigaana kuu kasin taas dadku fahmi laayihiin aniga horta siyaasaddu dan joogta ay leedahay saaxiib joogtaa male waa garta teeda kale aniga aniga alxamdulilah jaranjaraad iga noqotay calaf baan meesha ay keenay adigana xildhibaan kuumiya qabiil baan matalayaa kadibna soomaali baan matalayaa intaas intaas waay intaas waay aniga ikeentay sax sax intaas inta la rabo inta la rabo laga rabo inuu fahmo xildhibaan ku intaas aad sheegtay braavo allah cizad الله أكو عروشة والله أنا ها الله أكو عروشة أنا جلنا برا ذي النقطة تي على فكرة أنا ماشي كأنه قبل بنا مثل يا يسومالي ما أنت أنا شهادة ذي دي فيري حل اللي بان نما ذي دي جاك بوينت ما كسوكية شهادة كان حل اللي بان كنا قلنا لها هي أي ديكار كي يجي أقص تيجي حل اللي بان نما الحقوق ذي دي كل لها إن هذا عليك الدرتها وجدجو قال ترى بعيد وفرت أو عم برضه كل ديكار يلي ما هي صحوة waxaan dhaarna dalkay allah raadna waxa la tiraahdaa waa la dadan dadka tawaadin ka taani oo dhinkaas aan wata baadaban abaal kugu leeyahay ninkaas soo saaray dhe hadda waxaan doonaa iyada lacagna waa qaadasho codna diwaan cidi markaas aad u garato oo isleedahay dalka in dadkan soo bixi kara oo dalkaana xal u gaari kara waajood waa maasantahay allah ciise ugu dambeynta aad ka faa'iideysanaa qodobka labaad oo aan kaga hadlaynay lacagta ra'iisul xukuumadu ama ra'iisul wasaaruhu ugu deeqay soomaaliland waddanka abaara ka jira iyadoo abaara ka jiran reserve lacag ku deeq waa wanaagsan tahay dad baa dhibaato weyn oo baaxadle ay soo gaartay lacagtaas dadka ma gaari doontaa isleedahay dhibanayaasha dhib ku gaari mase waxaa bologe laga dhisan doonaa oo dad kale bologe ka dhisan doona oo gacan kale oo saddexaadii mari doontaa wallahi niyo hadday ra-iisul wasaaraha ka go-antahay way gaadhaysaa waayo waad ka warhaysaa ra-iisul wasaaraha hadda awood la soo baxay wixii horoo dhan way iska baabayso kama warhaysa farmaajo iyo fahad inay dhinteen oo caawa fahad la baahinayo waad ka warhaysaa fahad caawa in la baafinayo marka waa wacayn caawa halow fahad halow fahad waa wacayna soo ma halow fahad halow farmaajo halow fahad meelena aad ogeyd shantii sano iyo sanadka hadda lagu jiro cid fahad marka la yidhaahdo qofku hareeru qofka caadiga xataa anagaduma joogtahaynba hareeraha iska fiirinayna ma garad waa gartay
لكن وحي مرة يسألنك يا عاو وحال كيسي مال وكدن بي لما يقان نقر وزارها أول بيساقون باشفه دي ليجي أود يسي أود يسي أنا ديك سنوا صكر العادة عدو يسان قوتها لقلو ويقال إيسا ما أنت نقول دنك إيساقا مدحوينكها مدحوينها عصبنا أساقو قفو وطنبا إمانا يطانا مالكو قرو بركي واحد هو أود يدور الشرع يحل ديبان نضا يكد يدور الشرع وواحد إيساقا عنده وكجرة الله عيسى قول اسم كل هاي آدي آدم كاجم هذا علنا وقتك هذا قالي قبل نسيس الله كله هو ماشى جوتسي صوم على ماذا لي؟ مالما صار سعودنا وحقا عصنا إن الله يفك النوبلي مالما صار باش نقول شيء باش نلعب عند برايزا هذه لفت هذا قيمة كتاع برامج كبرامج كانوا حلي ذا إلى وذاك برامج كونوار برامج أنا كل جاي وأنا أرك أرتدي عندي بتاع أذوق أرتدي دي بنسى فكرة دي بنسى وبرامج أوض لنا هاي تي في ذا صوم على ذو حكوجران وحيران تي عج مقالي الصد وطمن دقة مشان دقة ايا اما قدتك اللايف كعادي قا سوغلا ايا وحي ايا مركز لكن انا سي توس ايا انا جيران ساعات اما ساعات بر ايا مقادن سي برنامجك و خيسو ليه اديك قيب كا برنامج سو دياري برنامجك اي وخيابا ان لغا هلا جعش سوقر وا كل قيب سنه الفتا قيبت كلها وا ودلينا وا ها سوقر وانا قاعد ما علي وقتك بالنصين يا ستي كذا وقتك ما يساس ما بك ما لك تبيع بابا كارلو ما مرك أنا جو عواي مرك وكوما عن أنا جوله برادر وحياة بعض لذا إيسو نصقر مارت عد نص عد نص صدق أما قرآن الله بدو نوقف صدر إن شاء الله الله يقولين هلاو سلام عليكم ما قاعد يالك أجوتو السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد يالك أجوتو برادر أدو ماسن مقدسه هاي الله يعزك دكتور عثمان دكتور عثمان صدو عاو برامش كن دي ردوا وحنو صارنا لا بقلب لا بقلب قال عثمان دكتور عثمان قال السعودي نيو هذا هو ما تنتعي لا بقلب ورنتي ميس كعاد صوصة وحلو مريسا ماشا الكفير استحاوي اني قال حساس وطي مهم اي نوطة واقف اني كدوضان انت عن اغينا اي وحوقات صح الله يعزك ما شاء الله لا بقلب هذه مهم انت هاي هدي اخوك الهرمرو رنتي هرطة xildhibaanadan ku jira maxaa la dhigi jiray la abuse gareeyay oo gacanta ku jira oo dibanaysha aad u malaysa wixii loo doortay wixii waa dibanayaal cadaalad u baahan aan garanayn wixii loo doortay iyo titlkooda waxaan wadanka federaal waaye qofka waxa soo dooranaya maxaa la dhigi jiray qabiilkiisa soo dooranaya waa uu soo doortay sax ama si khaldan ha ku soo doorto ama si saxan ha ku soo doortay waa la soo saaray maamul goboleedkii ama guddigii ku shaqada lahaay oo fiidal dhihi jiray ayaa ku dhawaaqo u soo gudbiyey waxay xor u yihiin fikirkooda iyo aragtidooda xor u yihiin inay soo buuxiyaan xildhibaanimada waxa ka dhiman inay soo buuxiyaan ayaa hortaala oo keliya sax in ay intaas garo waayaan dadna ay matalaan anna waa maxaa la dhihi jiray jab kaleeto laakiin waxaan ku sheegaa waa dad aan siyaasadana aqoonna aan lahayn sida aan tuumaa ninka caawa intaas waxaa niman laakiin cismaanow doctor cismaanow ma la dhihi karaa ninka maanta maxabuusay ayaga laftooda caawa ilaah uga faki kan gacantiis iga hoos bixi inay ka tahay oo aysan u dooro doonin codna sii doonin ninka maanta cadaadiyo ma waxay kula tahay inuu berin codsiinayaan hal mid nin kasta oo muxuu ahaa raba inuu xildhibaan noqdo marka ay ugu yartaa haddii uusa soomaaliya meel la rabin afarta sano soo socota inuu xildhibaan degan oo nabad ku shaqeeyo oo dowladnimo ku shaqeeyo oo mushaar qaata oo sida xildhibaanadu u nool yihiin ku noolaada uu rabaa ugu yaraan xukunka soomaaliya meel fiican gaarsiis lahayn haddii uu maamulka maanta joogo oo codsiyana waa ogyahay inuusan deganaan iyo nabad iyo muxuu ahaa nolol uu xildhibaan ku noqdo uu si arkeyn waa ogyahay qofkastaa ma ahan wax laga murmaayo ama laga doodaa ma ahan sax waxaa weeye nimanka kani waxay ku waxaa afartii sano oo lasoo dhaafay ama shantii sano oo lasoo dhaafay oo waddanku uu galay muxuu ahaa mugdiga sidii loola dhaqmaayay xildhibaanada ama loo abuusgareeyey ama dhibaatada ay ugu sugnaayeen ayaa ay ku ilfureen oo ay u jeedeen ma fahamsana waxa ay yihiin waxaan leeyahay ma ahan sidaas ee kasoo baxa meesha aad ku jirtiin oo xildhibaanimadiina buuxiyo fikirkiidna u xor noqda waxaad doontid doorteen
ننك هادا ماركتي محال بيهي جري ماشي كوحر حرانا يانا إني سنوهر جلين ووقيها عاوة وماركي قدقة فدرال كأسيس أو بحيو شهادو ينكا أو دورشادي دمستركي دي كوچوغو مال أدمانو ماتشران إني سنشرينو ووقيهين حدي إياغو هارانا سومالي دي انتي دكاليتو كورم كوا بوحكران وانا عيكا بحكران ودنكا خلال الله سهل كتيرا إيه أنا مرتاح لو قول بها دولة دي تما ده قول مني واقرت أنت هسي إيه قرت كواس نظام كان كليته محوها رئيس الوزراء ما أنت أوقف الصحي كنتي وقول سياسة ذات كنتي وحال ده كرا ووضن كا مقدقين للجليه قيبك كم ده هلا قبل حين يوصل مالي لا وده سوماليا وورا لهن صح شنتي سنة إلا صور ده في مشاريع ده خرب مرنات أما عالم الصومالي هل ميرو كرم عاملاه فرماجس بارودت فرماجس بارودت فرماجس بارودت فرماجس بار إليك قادر فرماجس بارودت هل مشاريع خرب مرنات شنتا سنة ما يسجارين حتى الشيخ محمود أقودن بي نيلي إلى الجمال قرشينتا اسبارودت ومحال لديه تشيري اسبارد وقها جرقات صح ayaa wuxuu wuxuu sameeyay wax Soomaalidimada kala fogeynaa kala fogeynaa iyo aqoonta iyo aragtida iyo ilbaxnimada iyo xadaarada midna waan ficneen sal iyo raad kula hayn kala si fogeynaa Soomaalidii in la soo jiido ay ahaayeen waayo gobollo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed uu og yahay inuu magacoodi xambaarsan yahay wuxuu soo qaaday oo mashaariicda ay lahaayeen iyo wixii xaq ay u lahaayeen sax ayuu wuxuu ku xariyay aqoon aysan cidina ka faa'iideysanayn oo dhinaca kale looga faa'iideysanayo in Soomaalidu intii jirtaa heedo soo hartay oo la kor joogo canshuurtooda la cunayo in lagu kala dilo lagu laayo lagu abuse gareeyo loo adeegsanayo ayadoo mashaariicdaas loogu talagalay marka loo tago ee deegaanada Soomaalidu ay ka wada faa'iideystaan Allaah ayso wax fiican laakiin hadda masuulada mashaariicdaas loogu talagalay gaaris aad dadkii dhibaato ku dhacday hatta waxaan dhaqaalaan inuu gaaro surugal way tahay rajidaas markii qabtay maamulka jooga xagaas ma laga heli doonaa inay surugal ka dhigaan inay gaaraan dibanayaash dib ku soo gaaray ha inay gaarto waa laga yaabaa oo waan ogahay inay caqabado badan hor yaaliin aadan u ogahay u xasuusanahay laakiin waxa ugu yar oo laga helay waxay taaxaa oo kalsoonida ay dadka shacabka iyo siyaasiinta Soomaaliland ee qabaan oo ay maalinta ka mahadcelinayaan oo ugu yaraan meediyaha gashay soo dhawaashaha fikriyada caawa ka dhashay hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa hormar wanaagsan dad laakiin dad waxii mudanba dad farmaajo oo la hadlay bixi maqlay way moodaba lacagta inuu asagu fasaxayba lacagtan in ra'iisul wasaaraha xukuumadu fasaxday oo hortaagna farmaajo fahamkii dadka yar dad badan baa fahamsan moodaba in farmaajo loo kuleeyay halqodoban sheega walaalkeyo Cismaanay Dr. Cismaanay halka qodob oo ay ku xaqiiqsan karaan wuxuu yahay hadalkii oo maanta sii daayay Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ka hadlay ama YouTube-ka bahalku muxuu ahaa YouTube-ka waxa la soo dhigay madaxweynaha Soomaaliland kam hadaliyay aadna uga hadlay midka ama connection-ka uu la sameeyay farmaajo oo fil Soomaaliya laga soo qorqorayo madaxtooyada iyo maamulka Soomaaliland kama hadlid maxnaba Soomaa qaadin midkan waa ay ka falceliyeen reaction fiican oo mahadcelin leh oo respect leh oo qurux badan ay ka soo jeediyeen shacabkuna ka soo jeediyo baraha bulshada kula jira muxuu ahaa bogobkii dowladda Soomaaliland qoraladeedii ay yaaliin ay kaga mahadcelinaysay الله عزك انت الله عزك عثمان دكتور عثمان وكا ما علينا وقتك قاليغا ولي خيل دمبا اي كو تاهي برنامج اد قيب كنقتي غولسا كلي ما سنتا سيده اد نولس خيرتي سومالو دين تي في برنامج اد جعشا ان اد كا قيب قاوت اما اد حسينس ان سو بندغنا نلا سو وداغ او ايدو مارتا قودا ام قورالا نلا سو وداغ او كديب انغو خان رجينينا ان ارتينا كو شقين او برنامج اد جعشين قيب كنقتين واد ما سنتا غولسا كلي برادا الله اذن وخي لنا التلفزيون الله عزك غولسا برادا غولسا ما شاء الله barnaamijkeenii caawa qodobkeen caawa haawan raadinay raawa caawa laay caawa haawa iga maqan barnaamijkeen caawa xiisa ugu laalahay wiilkaas yar ee shay inta wan jirka ilaa inta wan jirka caawa dareenka u bixiyay dareen taabanaa way macnihiisa laakiin ma garan karo macnihiisa
حاول ربنا عاوي فسرته لكن حاول وصوق ولا أنا بل ما كانوا كلنا حاول بلينا هل وهم لنا حاول إن تلفك هودي كبحري حاول وهم لنا هدنا حاول هدا هل هدا يسوق لدون حاول ورحاول عاو صوق ورقبة تلفك ورويل كان نوم عني وكرويل كي ورحاول صدوه هدا ينقطك وكبحري صدوه بل عاو حاول يصدوه عاو دم يا يسوق بتاعن كتاجنا ورويل كان عاو عجيب كا إيه اللي بعنا باقو الدرر تعرف إن نترجنتو ضد بدنا عني إلا مدة أنا أقوله هير بيت دبلتي تيجي جيران أفك سيف عنو أقولين أو فهم كده ويرتاي لكن عن فهم كرا إنه حريته ضلباي هيه وأكون مغشينا مركلة بل إلا دقيسو وحن راب الكذب أضنوم عن نيسد أو نوف سير فيرت مركور أنت برامج قيبت الأضنوم فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت لان والسينكو قادو كورمبرلا ويا سندورة دي ميلي سن لسينك ريبا هاكو تابا هاكو بحاد دالك بربوري لبعت ميلي فضو اي ميلي لسينك هايسن اي هوغا لسينك هايسن هاكو تابا لان كي اي ايسن هايسن اي ميلي هاسو كتابا فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت لان كي بأقلي جي دمير ريك نمكجر هاكو تابا ميلي هاسو تابا هم بها ميلي شهادشين هم بها ميلي لسينك هايسن اي لسينك ادونسن اي فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت لان والسينكو قادو كورمبرلا ويا سندورة دي ميلي سن لسينك ريبا هاكو تابا هاكو بحاد دالك بربوري لبعت ميلي فضو اي ميلي لسينك هايسن اي هوغا لسينك هايسن هاكو تابا لان كي اي ايسن هايسن اي ميلي هاسو كتابا فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت لان كي بأقلي جي دمير ريك نمكجر هاكو تابا ميلي هاسو تابا هم بها ميلي شهادشين هم بها ميلي لسينك هايسن اي لسينك ادونسن اي فضلاً فيري اللي بعنا ذا كونفر جربت فضلاً فيري سفيل وقرويتي واكستو مالين هذا انت المغش ها وحو وحو نور يا البان ما هذا والله هلا قراليو هي ودنك بربري اللي بعته مره بن قفل بميله كتيمد دكان ماشي كي ميدنا لغا ربا لغا سو دورت قفل بميشه اي كتيمد حدي لغا ربا بابته اوكي انا كسو قاعده لكن هذا xornimadoodana hala siiyo wadankan burburiyo dhibaato uma rabno wiilasha xornimadooda hala siiyo dad aan soo doortay qof walba meel ay ka timiday oo dhan Allaah is wallahi waa gartay ka inuu wiilkaas free yahay waa maasata haa waxa rabaa labada qodob inaad u gashaawa qofti ugu dambeeyso qadka kan qabanaad noqotay nasiibka u yeelatay caaw aad baan dhowr mar ku soo wacay way noqoweyd bal hadda dhowr mar wiil aad idin soo ciidatay laakiin qadka aan ku jiray horo gal barnaamijka labada qodob xilbanaadan aan free ahayn goormay free noqon doonaan talada yarad aragtidaad oo mid kood waxaan rabnaa qodobka labaadna ra'iisul wasaaraha lacagti maanta u bixiyay oo dadka shacabka Soomaali aad u soo dhaweeyeen oo la fasaxay oo farmaajisan sanad hortaagna oo horumarinta Soomaaliland ahayd oo dib loogu dib iyo dhaqaalaha loogu deeqay dadkii ganacsatada ma gaari doonta rajadaas intay qabtaa inay dadkaas gacanta dadka dhibanayaasha dhibku hantida ka gubatay ay gaari doonaan horoga allee way haa horta lacagta la diibayo ikkeed oo laadahay dadkii Soomaalida ah Ilaahay subhaanahu wa ta'ala inta oo horta ka xaaraantimay ay ku raaxaystaan annagaas ku hadlayna qaraanada aan aruurino waxa jiro meel aan qaraanka aruurin jirnay oo arday wax bar jirna shilin ma gaarin jir waagirta Ilaahay waxa uu ogsay wuxuu gaareeyso dhaqan xuma aad u baahsan wadankii ka dhacday oo qof walba gacanteeda waxa gala aan la arkay waagirta marka aniga qof ahaan waxaan dhihi lahaa وحد اللي أمين كرم الله رئيس الوزراء لفتر كيس انتبه حطك جعنتي ساعة كسي يعني هو تقليه العادي ترى الاسكيه لا واقرت أصوات لكن الجاريس الله بدك تروح له جاريا لكن سيد الله وقال وما جاريا تصوا الله بعد من ذلك له سو ما لدك تقول إن مدد حتى أبي وأفو أنت وحلي يا بهد في أبطون كم أنت ترى يوجد واحد شنب غلوك وجرى سجال كم شنب غلوك في حبا هي marka waxa way ay taas waa dhaqankeen waxa tiri waa lacag tag qodobkii labaad qodob ah macnaha afkeen aad u weyn tuuga nimada xataa waxa la yahay in iimaal ah waad la socotaa waxa jira wax jid wanaajid la dhaho macnaha waxa la darbiga ma dhaafayaa ilaa insha Allah ka dhahan darbigu dhawaadaa tan bariya ma maynayna anaga hadda marka ee Soomaali horta dhaqanka jid wanaajid laga sheegayaa ma haysto haye yani laba aan doorasho la ka hadalno oo dadka la xirxiro oo dadka la dilo oo maanta dhan mar la isfaraa iyo mar la isdilaa iyo mar la saxayna aan nolosha dhamaad ku soo koobay
ilowno macnaha qofkii mas-uulka ahay macnaha markii soomaaliya madaxweyne u taha lagu dhaho aabba ayaa tahay waa sax aabbahana waxaa rabaa inuu hambe leeyahay inuu naxariis leeyahay inuu ka sabri karo mararka qaar waxyaabo uu mudan yahay haddii xataa laga qaato waa sax laakiin kii la dhaho maanta waxay dooratay wax inaan dilo wax inaan xado wax inaan dhaawaco wax inaan caayo keliyaan aabbo ku ahay wareeru waa wax horta laga fiican yahay waxaa fiican marka horta musiibad baahsan aan ugu dhacday laakiin saasta eeta dad wey caqli leh oo aadminimada ku weyn tahay waxaa nagu jiraa sax waxaa la rabaa arrintan dad caaqiliin ah oo aan qabiil iyo balaayo ku shuqul laheen inay arrintan ka hadlaan madaxweynaheena loo tago la dhaho walaalow macnaha kursiga adag inta ilaahay kaa siiyo waad ka qaadatay haddana soomaaliyaa tahay isi soo sharax dadkaada kamid noqo laakiin ummadda aada halaagi ummadda aada xirxiri dadkaa masaakiinta ahoo biyo la-aanta hayso dhibaatooyinkaan baahsan mid kale ha ku darin wallaahi billaah waan iska ooyshana hargeysa dhibaatada ka dhacda markaa arku waan ooyay dinaxaadha maxaa ka ooyne aan dhibka waa nagu baahsan yahay hadal waa la daalay hadal waa la hadla waa la hadla hadal hadal masraac marka arrintan ilmahan la xiray waxaad dhibaanadan la xiray keliya arrinta kuma ekaanayso dilaa soo socda dilka waxau iska noqda dil la cabaayo laakiin lagaadidi waxay noqoto wax lagu raaxaystaba facebookaanta lagu leeya anigaa ku tala jira anigaa ewalba ah maxaa ahayd macnaha caayidu dadku ay kala fogeyne maahan dad isukeenimay sax dadku walaalayaalo caayid aan faraha badanne iyo naceebka aan faraha badanne waxaa haddana jirto soomaalida waxaan ka arkay waxaan leeyahay cadaaladaan rabnaa ay leyin cadaaladaan rabnaa war cadaalad markaa heshiinayba cadaalad laguma heshiinina 4.5 aa la dhehe qof soomaaliya oo jihaadka kula aadi laheed oo waddanka u dagaalami laheed aa waxaa tiri waad iga liidataa cad malihid yani saa uga sugay qofkaasinta inuu xabad isu dhigo see uga sugay qofka du iskuol aada xataa waxaa tiri waxma matalaysid because waxaa taha waa iga gaaban taha marka marka horeba cadaalad laguma heshin cadaaladna intee ka imaane warhaa dhahaya waa la daalay ummadaha aan la fiirsanno diriskeenna se u dhaqmaane wuxuushnimadan iyo sharaftiyo naga dhacday madaxdeenna waxaad arkaysaa waxay u tegayaan safaarad u tegaa ninkii markaasu intu isku turo maanta waxaan la kulmay waxay la tahay safaaraddaas wax weyn leedata waa nin shaqaala oo dal islaamay soo diro adiga waa alxamdu saye fool xumada bahdilka nimanka haysto way kala ordayaan warhee dhahaya waxaa la rabaa gaaladan a u kala ordaysiin intaa iska daysiin baddaasay ta keliya oo aan intaa dhinacyada wasaarad dalxiis ka samaysan ummadaha ay dalxiis u yimaadeen aan naga badan waxaad hor istaagan tihiin mustaqbal dhan oo bani aadan ka badan 40 million aa hortaagan tihiin waxaa soora sii hortaagan madaxweynaha hadda joog war ilaahayna ka bar waa markii horena ballanaa qaada waa owfu bilcahdi ina ahdimasuul sax marka marka ballanta waa la isweydiinaa ballan ayaad qaada waa daaratay dadki xiris dilis kii isha qabataba hala dilo warka haddii waddanka laga jaro beer haddii aad taqaanid oo kale beer marka abuurato halka xabo ugu fiican lama jaro midka xoogaa waxaa la jaraa markaasa isleedaha ma soo korooya ama waa waxma tira sax cudura gale dadkuna waa lamid dadku waxay leeyihiin dad oo lama taabtaan waxtara iyo dad oo ilaahay maaragtay in la dhaqaaley eg qofkii wax tarayso qofkii cod aqliga ha la dilo qofkii codna oo aqlila qabiil waayo qabiil ha u haro war waxaasaan intaa isku dhaano oo walaalayaalo caaydaan iyo nacaybkaan farax badan iska dhaafno oo gubashada nagu dhacayso hargeysa waa taasaa waxayna dhihi jireen xamar ma dha ma degayso ilaa hargeysa dhaaftay misii maanta waa la gubay saasay u gubatay ma ku farcayi waa ka xumahay laakiin nacaybkaan faraha badan xiriddan faraha badanne uquubada braw xuquuqdan dadkii lagu tumanayo oo ninkan aad madaxweynihi dhamaay oo aabbaha ahay oon aamino oo u hor oo u yahay number one iyo kuwa laftinkooda madaxnimada doonanaya oo bahdilan oo baaba-san oo safaaradaha iyo meelaha baas istaagaya war waddanaan leeb madaxweyne ma wada noqon karno
waxaan noqon karnaa laakiin dhaqaatiir waxaan noqon karnaa kuwa dhulka xaqa waran waa la daala ee dhulka saan ka daaya ilaahay cuqubha idin ku rido nimanka soomaaliyeed oo waana bahdisheen ilaahay subxaanahu watacaala adduunka nimanka ugu lita ilaahaba idin ka dhigay adduunka waaba ku facsananteen caaqiran allah idin ku facsaro hawo oo kareer ka soo hadlaysan kusoo gabagabeyna caawa halkii saac 20 daqiiqo aan ku darsanay maxaa waaye ewelan waxaan soo daahnay 20 daqiiqo marka 20 daqiiqo aan ku darsanay hal saac iyo 20 daqiiqo barnaamijka inta badan saacad ayuu socdaa laakiin maadaama uu barnaamijku xiise leeyahay ayaanu 20 daqiiqo ugu sii darnay caawa barnaamijkan kaas kusoo gabagabeyna waxaan jecelnahay cidda haysa barnaamijyada ay door bideyso in laga hadlo u baahan ama qodob muhiima qoraal igu soo samayn kartaa bejkeena nagu soo qori kartaa maxaan ku yirahda whatsappka nagu soo diri kartaa ama qoraal ama cod ay soo duubi kartaa waxaa dhada caawa ama barnaamijkan goormaad noo qabanaysa nuucaasa ama waxaan kugula talinaa inaad barnaamijka hadlaya qadiidas qadiida nuucaas ka hadlaya inaad soo qabato si aan u wada qaybsanno ila waxa waa waxaan wada gorfeynayno waxaan waa wax tvgiina waa adikaas kale marka waa jaangooyi kartiin waxa in laga hadla aad u baahan tihiin waad nasoo qori kartiin qoraalad nagu soo gudbi kartaan haddii aad doontaan cod ay igu soo duubi kartaa adigoo marba raacaya shaashadda kor lambarka telefoonkaa ku qoran oo whatsappka 0047 ama xagga hoose meeshan hoose baasha socota ay ku qoran yahay 4-0-4-4-7-4-9-9-2-10 marka 4-8-2-8-8 waxaan rabaa marka nagala qayb qaado ramadaan kariim mar kale ilaahay waxaan ka baryaynaa in soonkiin ilaahay aqbalo nabad aan ku dhammaysanno doorasho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiyeel baarlamaan oo caafimaad qaba ilaahay noo dhaliyo dowlad caafimaad qabta madax hogaami baa waddankan hogaanlaana ku dhacday hogaan caafimaad qaba oo aanu dalkan badbaadiya ilaahay inuu keeno ummaddan kala tateen isu keena dadka kalsooni buuxda geliya iimaan gasho waana bil ramadaan aan u duceyno in ilaahay dalkeena uu ilaahay u keeno hogaamiye samanta bixiya dhibaatada ku jirtana ummadda isu keena ka bixiya mugdigan iyo maaragta ii sheeg maxaan ku yiraha hubanta la-aantan dalkan u horseeda horumar caalamkan wax la qaybsada bal soo duceeya waa bil ramadaan caawa barnaamijkeena kaasaan kusoo gabagabeyna waa anigu axmed abdi dacda oo idin dhahayaa habeenku hadi wacnaado meelo baa joogta ramadaan kariim intii afurta u afurtay intii sooman oo weli aan afurin sida latin america ama maaragta waqooyiga america ilaa south america intaba waxaan leeyahay ramadaan kariim ramadaantiina waxaan kaloo leeyahay australia oo saacaddan u bilowdaba waagu cadceed usoo baxday iyo new zealand waxaan leeyahay dhammaantiin adinkan waxaan leyahay ramadaan wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu waana axmed adi dacda oo idin dhahayaa habeenku hadi wacnaado meelo baa dunida ka joogtaa Thank you.